waxaynu u kallifay inaynu aada uga doodno waa taabashada xanuunka uu inagu hayo. alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, si fiican baa looga hadlay allihii ina uuntay wixii uu inoo diray bayna ka mid tahay waamur bilmacruuf wayanha can ilmunkar, waa xunna inay mas-uulinno waxa wanaagsanna u sheegna dadka, waynu raalli kaga noqonno. shirgudoon iyo guddigii soo qoray ee joogtada ahaa ajandaha quruxda badan, ilaahay baa thawaabtiyooda ka siinaya. inteenna wanaagga kaga shaqaynaysa ee ka hadlaysaana way helaysaa. waxaan anigu raaci lahaa intii hadashay ee sida wanaagsan u hadashay, yaan waddadeedii raacaya. waxaanse ku darayaa waxaynu dhaqan u leenahay markaynu ka hadlayno qodob, wasaarad baa qaabilsan waxaa oo ka mas-uula barnaamijkeeda go-aan. wixii aynu horay u ansixinay burburinayeena inaynu keenno meesha kuma jirto. qaadkan iyo sigaarka sida xildhibaanadii iga horreeyay sheegeen waa wax arladeennii lagu iibinayo, dowladduna canshuur badan ka qaadato oo har iyo habeen uu soo gelaya. waxaan ku boorin lahaa horta hore wasaaraddii waxaan wax ka helaysay inaynu u yeerro cid un uga yeerro oo bal aan weydiinno dakhliga dalka ka soo gala waxan. marka aynu xogtaa helo de haddii shilin kaleba aanu soo gelayna intaa keliyaba ay wax ku wadeen dabada u rogno oran mayne, waa inaynu talo kale ka yeelana. waxaan qabaa taa in loo yeero labadaa bahal wixii ka shaqaynayay in la weydiiyo qoladii canshuuraha ama wasiirka maaliyadda wax tarka uu dalka u leeyahay ama inta soo gasha qiimaha inaynu sanad ahaan weydiino. waxaa soo haray waxaan mukhaadaraadkan la celinayee kitaabkuba sheegay ka daranee nafta inoo keenay. waxaa mukhaadaraadka kitaabku sheegay ka daran oo nafta inoo keenay waxaa ka mid ah waa dilki. dilkan aynu mar walba xirayno aynu muddadii lahayd aynaan marinayn. ilaahay la yidhi ninkii nin dila ha la dilo. mukhaadaraadkii buu isla kamid dadkii ballaa waa saxantahay halkii baan ku celinayaahaye haye waa ku soconayaa waa maadsan tahay. labadan bahal ee la yidhi ha la qabto xashiishadda iyo khamrada dheeg kelmaddii uu yidhi meel loo dhaafo aanu garan maayo askartii qabanaysay in la wanaajiyo baabuurka. waxaan ku darayaa gaariga waana dhaweed waa idiin sheegado itoobiyaanku waxay yimaadeen tuulooyin xuduudda ah dad reerihii islaayay bay u yimaadeen. waxay siiyeen brogaraam ah khamrada iyo gaariga wataba in lala wareegayo oo degmada qabata lagu wareejinayo. anigu halkaa haddeer golaheenna waxaan ka oran lahaa askariga gaari khamraha qabta gaariga in la siiyo si loo dhaqaaleeyo ay waxaan u qabtaan askartaa in la dhaqaaleeyo. waxaan ka shaqaynayaa har iyo habeen. waxaan kaloo ku dari lahaa qodob ahaan waxaa jira askartu way lugaysaa habeenkii soo jeeda markaynu seexanno salaada subax marka la aado iyagoo lugaynayaad arkaysaa kuwa soo jeeda ee ilaalinaya magaalada dirayska gashan. nin baabuur geer shalkara ku sameeyey garandooyinkan baaba'ay si qurux badan oo xaajiyad oo kale u sameeyey yaan dibadba laga doonina kaa dhowr iyo toban baabuur dowladdu ama booliisku ha ka dalbado ama ha loogu daro bajet si baabuur yaryaroo ay ku yaryadaan kuwa yaryar ee dadka meelaha u taagan ama xashiishadda cabaya sida uu xildhibaankaasi sheegay cutub bay meel ku wada fadhiistaan bahal yaroo ay duubaan bay isla dhuuqaan. arrinkaasi wuxuu inoo bedelay wixii hore. awal qaad baa lagu soo jeedi jiray hadda qaadkii inta laga leexday yaa bahalkaa la cabaa. askartii ka shaqayn lahaydna dee ma haystaan facilitygii loo samayn lahaa. waxaan ku talin lahaa dheeg kelmadihii uu ku hadlayna in hoosta laga xariiqo qaadka iyo sigaarkana sida ay u sheegeen isaga iyo xildhibaankii haddeer iga horreeyey in la barnaamijkaa la tixraaco shaqada daabshiil shirkadaha ama lamidka ama kuwa telesoomiyo qof qayila shaqo uma dirsadaan waayo ninka qayila shaqo ma hayn karo. dowladduna inay ku darto arrinkaa arrinkaana la egsadgareeyo sidaa uu dheeg sheegayna marba wuxuun tallaabo la qaado labadan bahalna sidaa loo sheegay loo daayo qaadkana magaalada laga fogeeyo oo magaalada laga saaro
الدولات ده سنتين ويرنا إنه نراكين ماشي مجالات كبح سنين اللي جين لها بالقى بالك نسيده وسعودنا الله يريه سيد حليبان كورو شيء والسلام عليكم ورحمة الله.